halkani waa deegaanka Doynuun oo qiyaastii magaalada Baydhabo u jira 18 km waxa safar shaqo ku soo gaaray maamulka degmada Baydhabo iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidamada qaybta taliyaha guud ee ciidamada qaybta lixdanaad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxay noqdeen ay booqashooyin ku sameeyeen guud ahaan deegaanka iyo xaaladiisa kala duwan ayadoo booqashooyin ku tageen caalalka iyo sidoo kale iskuulka deegaanka waxayna sidoo kale kulan la qaateen bulshada qaybahooda kala duwan isteetyo in maamul sho in dowladdu marka saas daraadiye way rajeyeen in tilaabooyin kale la qaadno deersena adeega guud shacabka nolosha uusan baahin ay waxyaalo ka maqan oo in la dhimaatiro booshadan taas way mushkil kale ma jirta ilaahay ilmkiisa waxa way ciidan waa qabna yaani ma hooy dibna ma tiigan isteetkan way jeeraa in meel badan oo atiga ma wayso boqodo seeda si meel aray horumar lindeer tilaabo lin qaada tilaabooyin ka soo ku saabsan dowladnimada ya dadeegas hadii dowladan jarna nidaam ma jaro way dowladnimada way waraabiyaase geedo dhulka ee nolosha bini'aadamka ya ku ran qaadas way awurase sharci iyo kala dambeyntii iyo dishibliinkii ciidanka lahayd iyo adeega guud oo ka mid ah walbarashadii iyo caafimaadkii iyo beerahi in la kordhiyo la horumariyo si bulshada meel aray soo maxay horumar aan deerta walbarashada ogtiin isteedada kale noo ka horeeyaan yaani dagaal badan iyo burbur badan iyo dhibaato badan ay dhidhiidhe way isla soo noo meel aray gudoomiyihii degmada Baydhabo Maayarki taliyaha qaybti taliyashii saldhigga iyo meel ray taliyaha qaybta booliska gudoomiyaha ku xigeenkii meel ray degmada taliyaha guutada kusime taliyaha guutada Doynuunay runtii ma hanshal herna may muuqataa in arday dadka kan dhaqaaqan oo fadhaha in arday sharaftiyo iyo karaamadii oo korhaan qaadan isla markaasna bulshada tiiti hormariyaan marka insha Allah may rajane in arday dhammaanteen danteen kasna hor aan socono ku bilaawna gobolkan dhidi badan aan aasna isla markaasna hor aan socono ilaa iyo meel dhaw afgooye oo arday hoos ku hayo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sidaas daraadiye bulshadan may arago hay in arday diyaar ah in dalsho iyo dad kisho difaacan kuna difaacan arday haan oo arday nabadiidka ee dhalada deegaanka afar afarta xabo oo tuugada ee jidka surmaasa may si kala dardaarmay aniisa dhulka isin latiin qayb ku eetiin aniisa in dhabaateen aawkiin aadin aboodin oo miin jidkan ka gelin irku unmahan in ku degna isin wala dhabaatadan yahay horumarka diidan ani shacab kiisho ganacsadaan wal qabsadaan wal baradan haan diidagsuun haan aan la hadlo hay haan duur ka jaro may arday ilaahay isin ku tuugane aniisa arday nagataan haani kas qaladkii oo ka jiraan dadkii kiin dhabaateeyteen may arday siinku codsadaane oo codsino ah inaysan bulshada tiitay ha kanaga tan oo arday islaamnimada ma ek ma ka jirto in aad walaalka dil waalidka dil qof musaafir ah jidkan suurinta janmay ka seedaw sidaas daraadiye may arday kii lagu gudboona waqti kan oo arday uu diyaarkiin ana intii uu arday godkaada ka jirta ama mushteeda ka jirta laakiin goobana ha kabiir bulshada tiita afisa ata dadkii kaan ku jeeshid kor waliba goob caafimaadka goobta caafimaadka surugne in ku jeeshisan fadaana tan lamaad goobti wal barasho ata kulay maamulki iyo saraakiishi ha aragan yana way hirintaa wal barasho doorin hirinta iskoolayti roogta laakiin maalmiin yaalkii wal baraasa yalla waysiin maadaama dawladdu Koonfur Galbeed ku tursan way ku ocdaan maalheedo intii wal barashadii goobti caafimaad nin furan ku ocdaan tan lamaad
way ba ilaahay mahadiisaha ee geeka intan iskala kulanay ee saraakiisha ciidanka gudoomiyaha degmada ee gudoomiyaha degmada dhamaan dadkaana booqday way ballanaa ee mahsantiin oo deegaankun deynuna ay gudoomiyaha iyo gudoomiyaha ku xigeenadiisa oo lamee ee way kala wafdigun kumid ahaasin booqday ee maxay taliyaha cusub ee booliska oo mar cusub hadal ahaan magacaabi ee deegaanka deynuna ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda caafimaadka oo hasinka deeqdi daawadun qiimaha leh oo leenka talagalay dadka oo ka dhaqan degmadu deynuna ay intaas uu wafdig intaas ka koobanya way la siin kula dardaaramay ama yacni dawladda siin kula dardaaramaysa inay yacni dawladda mar walba siin heelanta waana haddu ku dib iyo horlaanba la siin ku warhaayay deegaankuna la siin ku fadaaw inay isan wacyigiin koran qaadaan runtii madiilu ku hadalaa dawladnimada waa dawladnimada way ka dhisantahay dadka ka dhisantahay inay isan baraarugsanaataan dawladda la shaqeeytaan ciidanka booliska la shaqeeytaan militariga la shaqeeytaan ciidanka isan xiriir dhow weelataan iyo dawladnimada ka kooyaasa unayna hoobe inna maamulkii maxayto qaybo way kala duwanaay maxayto booliska iyo militariga mar walba iyo dawladda siin heelanta waana intaasaa muhiim ah yoolka gobada ayan laakiin hoobaad qarsata aadaa dile abtagaa dile abowdaa dile meena dadka la dhikaa waalidkeenu nimankan way la siin ku fadaanay nimankan shabaab ee nimankan oo ku faartay duurka ka jiraan antiisin ha sheegdan ziki kooga ziki hooga hore dir mindilkii aad degantay beensheen kaliye ya maddi walkiin dhimaa mool markii taragmayn qarsatan an qariideen beerti aad faladaas oo aad leetaa hiraatiyeen baan qaati aad oo liki beesti 2000 dhibni falaas beerti oo laha waran ku obsateen ha sheega ciidamada booliiska sheega ciidamada militariga sheega war ilaahay ku obsada hal hab iyo siin dhimo koran ma jiraan tan dadeed tiin ma ilaahay ma siin dilo koran ilaahay wal dilee ayna ku obsanay jidki kan aradeen jidku waa ku dubay dhow meen jirteen 2 km tumisiyad kilomitir aan jeen baanti oo jidka la siin galay baabuur la siin guldegay an ku obsatay oridin qaada isku reeba goridin qaada saraakiish oo tudegan an seeda war aan nimanka aan iyo isgalagnaa gurigay kan ah in siin shaqay dhahad dadke an ku obsatay walna ma siin nimanka baanti oo marka ma siin ku asdaane reer deynuunay anti ciidamada qalabka siiday oo deynuunay ku suun la shaqaytan iyo maamulkii usub antaad la shaqaytan odayaalka oo waalidiintaane way ku fadaanayoon anti dhalinyarada oo lag mar habaabiyahay walaan umayda raayis ilaakee la qodi anti la koy wal malgidi kor dhalinyarada yar yara beenlin sheegay oo maskantii oo firaashka ah odayaalka lankast nojey war lankiyat arijey doorka jar sheenoy sheenoy heedo maanka sheenoy maamulka sheenoy mayda raayis si sharaf leh nidaam leh la dhaqame war siin ku damaanad damaan uni qaadan ciidamada amniga qaadas laakiin arijey doorki jar sheenoy baramaan ba madil ha qobado mise dhaawo ila ha qobado ani dal yar fadeeyin war hataa ku badhee duurka ku badhee duurkaas baa ay ka dilnay dahar ay ka dilnay hooba dhaawo amoon adila ki turahay ya hadaw dambe way balatiin arigi aan geekolay ba seeda geewsi aan hanay madii dawladda qofta saasiraas aan tareen hatta bi sin dhaleen oo maamooyinka lankas nojey duurka jar ciidamada dooyunay degan insheenay war waa ka anaga aan isheenay ani dhalay waa ka dawladda halku reejiyay intaasasiin koosadaan maamulkiin usub iyo ciidamadiin oo hornaamada degnaayeen militarigi iyo taliis deegaanka usub hal la shaqeeyo.